السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاهي الصوماليات مال كستا أجوكتا وان السلامي وقبدي ولاشين هيد إن آسيا أما عاشات بس أي قرنيسان مركو غوهر ريس فنان كان محيئه تعوالي هذا ماذا حاجة كر عدو قاقة الله جبيو وحواي هاس مدو صومالي وباهن هيد والله بالله وكاني إن أما جواب قف كالها هذا لكن انت إدا يغضي ورن أهانتي dhiirigelin badan igilisaa waxay tahay beerna ma aha soomaali waxa ku soo badatay dad hankii saboolka noqday kelmaddaas wallahi waa kelmad weyn waay moqtay hankaaga hadii aad faqri ah ka noqotay oo hamigi faqri ah ka noqotay ma aragtay waxa xagxaganaysa ereeriyaneysa waa qofka walaalka ah moqtay uma jeedid badweynta dhan oo umadaas oo kale ma arki kartid ma fahantay de qofkaasna waa qof ma aragtay maskixiyan caruurka ahba marka taas maxaa la dhahaa inta maangaabo dhana heestaas loogu jawaabay ila tahay en waxaan dhihi lahaa fanaankaas artistkaas kun iyo koow jeer aad iyo aad baa u mahadsantahay boqolkiiba boqol aad baa u mahadsantahay en maxaa la dhahaa haliyada fiican dadka sidaydoo kale ahay inta idaawanayso soomaalinimada jecel oo jecel maxaa la dhahaa soomaali inay hore u socoto soomaali inay israacdo ilaahayna naga qabto dadka kala soocsooca ahoo hanka faqiirka ka ah ilaaha naga qabto oo ma aragtay u maleeya soomaalidii ma aragtay xera wallahi billahi heestaa waa iga gadantahay waa iga gadantahay heestaas maasha allah aad bay iga gadantahay waxaan rabay markuu ugu horeys caa waxaan u soo galay xoogaa niyadkacna waa igu jiraa wiilasha soomaaliyeed inaan la hadlana waa raba maxaa la dhahaa canaantiyaan ugu badatay annaka soomaali haddaanu nahay canaantiyaan ugu badatay siiba raggii markay tahay canaantiyaa badatay marka waxa waaye canaanta markay badato dhaga adeeg badanaa bartaa waxaa kala cararaa imaada iskala hayeysiya imaada marka walaalayaalo waxaan raba maantay marka ugu horeysa wiilasha walaalahay ah oo soomaaliyeed ragga soomaaliyeed marka ugu horeysa alxamdulilaah rabbilcaalamiin aniga kulleyba aragtideyda yaroo gaaban ragniga fiican ma jiraan wallaahi billaahi waa inaanan u dhahaynin because lifekan ku jira laakiin markaa fiirisid dhaqamo kala duwan oo maxaala dhah dad kale wallahi billahi talahay ninka soomaaliyeed ninka ugu maskiinsan waaye waan wallaahi wax dhaarsanayana ma jirto waxyaalaha qaarkood oo gumaadiga ah oo ma aragtay daciifka ah oo ragga kale ay ku dhaqmayaan oo markaa aragtid waxa waaye waa appreciationa ku galaayo inaa qofkaaga aad tiraahdo alla maasha allah maxaa la dhahaa raggeena waa rag fiican laakiin badanaa ma maqashaan taas badanaa ma maqashaan saan baa yeeshay oo kan baa yeeshay oo waakanaayo dadkiiba dayacday oo marka soomaali anaga haddaan iska nahayna ma aragtay eedeena ma dhamaato hiifteena ma dhamaato dadka saan u eersana ma dhamaato maxaa la dhahaa yasitaankeena ma dhamaado marka waxaan rabaa kulleyba aniga caasha ahaan qof ani yiri dad iska reeb waxaan rabaa marka ugu horeysa raggeena khayr allah nisiiyo wallahi billah khayr allah nisiiyo talaa niga xumaatay waa dadaalaysaan dadaalkiinana wallahi billahi talaahi waa dadaal fiican waaye ee ka badana niliga filayaa dumarka soomaaliyeed waana manyiciseen manyiciyaa waxay ahayd walaale abaayo waa kaasaa kan baan rabaa dahab baan rabaa saan baan rabaa hayadii aad dhahayseen tiyaan la'nahay manyicaasna idinkaana barteen marka dulqaadkii dumarkiina waa ka soo yaraaday marka waxaan rabaa marka ugu horeysa walaalahay wiilasha soomaaliyeed wallahi billahi meel kasta aad joogtaan ma aragtay I love you guys wallahi billahi waa nin jeclahay wallahi billahi talaa ilaahay hortiisaana nii jeclahay laba waxyaaladoodana ilaahay hortiisa nii ugu jeclahay waa midoo qof oo meel kasta laga haysto meel kasta laga haysto halkan luqunti waanila haystaa lugti waanila haystaa meel kasta waanilaga haystaa dagaal haddii uu dhaco waxaa lagu leeyahay raggii baa u sabab ah nabad haddii la raba raggii idinkiiyaa nalaga raba xal hadday noqoto wixii baa idinkiiyaa nalaga raba annaka dumarkeenina waxaan ku soo baxanay aad un leh wallaahi billaah hadda maanta caawa meelaan ka imaaday la iskugu imaaday dumar badanaa joogay maasha allah hooyooyin badanaa joogay markaa raggii aad tiraahda warheedhase wax u jiraan maxaa meesha imaaday war annaka boodhano lagu tufo ma rabno marka walaalayaalow raggii inta canaanin karna waa canaanay bal hadda daa amaanna ka warama
bal habeen intaan sameyno aan dhahno aabayaasha habeenkaas iskale kaalay oo mahadsanidina. Thank you habeen oo rag aan u sameyno ka waram, because ilaa heer qofka maantay oo ay intaas u dulqaadan karo nin Soomaaliya jira, wallahi billaah. Annaka dumarkeeni hadda waxaama ku soo baxnay in aan eed aan sheegna ma ahay wanaag dhanba inaana sheegi karin, wallahi aad inaan sheegna ma ahay wanaag dhanna aanan sheegi karin. Kii dayuuska ahaa, saqajaanka ahaa, naxariis laawaha ahaana waa la tirtirayaa. Waleeyahay maya waxa waa saana kana ahe, laakiin wallahi billahi waa waxyaalo ka cayaabiya jirto moogta. Raggeena dhan ma wada xuma, waawaa raggeena dhan ma wada xuma. Kuwa xun waa nugu jiraan, kuwa mangaab ah baa nugu jira, kuwa caqli aana lahayn baa nugu jira, laakiin yaysa ku jirin ma madowgaana lahayn. Bal ani waxay ii sheegtaa nin Soomaaliyeed intuu meel soo fadhiisto ku dhahaynaa dhilla yahay b e ka madowga waa ka helaysaa, madowga waa ka helaysaa, caddaanku waa ka helaysaa. Nin waxay ii sheegtaa asoona ku aqoonin bareeg intuu kuu qabto ku dhahay abbaay saacaddan halkee u socotaa kaale anaha ku qaadaaya. Ama waxay ii sheegtaa dhaqan oo dhahaya maxay aheetoon walaalo haa saasa igu dhacdo waa kaasaa dharrag lacag bixinaya aana rag Soomaali aheed sheega. Marka reasonkan saas aan u leeyahay waxa waaye, mataqaana annakii dumar Soomaaliyeed markaan noqono xoog badan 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 badana waxaan u yeelana ragga Soomaaliyeed. Wallaahi hadda waxaama rabaaba waxyaalo badan, wax badan waa la yiri caasho raggii baa ku karan tahay waa kaas. Hadda habeen aan ni sameynayaa, habeen ragga Soomaaliyeed aan u sameynayaa, sababtay tahay waxa waaye buug maalin dhaweed aan akhriyaa jirto oo dhahaysa qofka markaad negative negative negativeka ku wadid waa kaaga dhabeenaa negativeki. Annaka haddeertaan waxaan xalaalaysanaynaa burburka reerkeena, waxaan xalaalaysanaynaa furitaankii, waxaan xalaalaysnima xalaal aan kasoo dhiganaynaa garoobnimadii, waa xalaal aan ka dhiganaynaa xalaal sidii aayad qoran camal oo kale. Marka hadda wixii ka dambeeya bal hadda faarixi bal ammaan aan ku fiirino, hadda ammaan ma aragta aan ku fiirino, because waa cayna waa xaganay waa kana dulli baa tahay wuuna kufsadaa wuuna dilaa wuuna qadiyaa wuuna yeelaa wuu kana haba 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 waa dhahnay Soomaaha. Bal hadda wanaagooda bal aan fiirino inaan sheegi karno, bal wax yaroo wanaagooda ah inaan sheegi karno, because waxaan jaamacada ka baxayo oo maxay aheetoon maalin kasta meesha taagan oo doodayo oo dowlad kuu dhisayo oo maxay aheetoon xabad la taaga waa rag Soomaaliyeed. Bal hal maalin intaan indhaha isku qabsano, mukulaal baan nahay dumarkeena, indhaha intaan isku qabsano ma aragtay aan dhahano maalinkaas waxaa iska leh rag Soomaaliyeed. Wallahi billaah ani caawa waa iga go'aan markaan arko Soomaali la baqaysa luuqadoodii Soomaalinima la baqaysa waa naxaa, wallahi billaah waa naxaa. Meeshaas qoon burburaya iga muuqata. Markaan arko meel oo lagu faanayo garoobnimo waa naxaa, wallahi billaah. Goob lagu faanayo aniga qof yaraan ahay oo cimrigii Ilaahay ku siiyay gadaal iskaga dhigaysa Soomaa waa naxaa. Marka walaalayaalo hoggaankiina waa loo baahan yahay ragga Soomaaliyeed. Intii wax garad ah oo gabar Soomaaliyeed oo wax ila fahmaysa waxaan iga codsan lahaa, bal hal habeen intaan iskugu tagna ladies night waa la maqlay, maxaa la dhahaa gentlemen night in loo sameeyo. Waa wallahi billaah kii doqonka ahaa xataa lasoo jiido, kii caytamaaya lasoo jiido, kii xataa maxay aheetoon wax dayacay lasoo jiido oo la dhex geliyo rag, because soo lagama yaabo raggan wax baabi'inaayo buudhiga tufayo dumarka caynaya la googoosamaya ragba dhanba inaysan aragba. Taa ma ku fakarteen? Taa minila tahay ma maskaxdiina marna ma soo gashay, marnaba ma soo gashay. March 8 is International Women Day. Maya maalinkii dumarka waaba ogsoonahayba taas inay tahay, like wallahi billaah waa iga dhab. I'm that serious. Habeen aabayaasha inaan u sameyno waa, habeen ragga in loo sameeyo waa, oo wallahi billaahi ragga loo sameeyo weliba ragga la og yahay dumarkooda iyo maxaa la dhahay hooyooyinkooda iyo ilmahooda inay u fiican yihiin. Ma aragtay raggaas intii lasoo aruuriyo bilad sharaf la siiyo, kii doqonka ahaa iyo kii nolosha ka dhacay xataa in lasoo wado, balse u arko ragga sidii ay u egyihiin iyo ragga sidii u dhaqmaan.
والله ما بوغان اخر بوغان اخر سنه يعني بوغان اخر سنه يا وحو يري قفك مركز نيجاتيف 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 اكو ديد او حتى وحيرو بوزيتيف ان جير ماركتي كسو نقد مالها قفكي وا كسو نقد انو يالان كرا موقت ماشي انو كسو نقد ونفاس وا انو جير كرا موقت مركا حدا انا مركان ميل توغو ولا ليلو وا دي كولو لهي ما اقان وا ما ما زلينكو يبلها اغو جيرتا والله بالله تلا انيغا وحياله قار كود سومالي ما ادل قادن كرو ما با ادل قادن كرو waxyaalahan u dul qaadan karin waxa waaye markii la yiraahdo dadkaada ugu liita ma ba dul qaadan kari taas maanta hadda itraadid caashoy dadka adaa ugu fiican ilka casana dadku ugu liita liiditaan ii hare ma jirto hadday caasho ay fiican tahay de ilka casana waa fiican yahay ilka cas hadduu xun yahay caasho waa xun tahay wayna fahantidaa yacni mise si kalaan kuu fahansiiya shantaadaas farood haddaa tiraahdi suulkayga fiican afartan farood oo kalena waa xun tahay magacan baa leedahay markaas de gacantii hadda waxaan ku yiri waa shantaas farood suulkaana fiican keliyan ku yiri suulkan keliya afiyow afartan kalena waxaa tirmaah fishwaay gacan maa kuu harta marka hadda hadalkan wadna sheekadan wadna saas waay sheekada hadda aan wadno soomaali dumarka soomaaliyeedan la hadlaya sheekada hadda aan wadno waa taas raggeen haday dulli yihiin naaga dulli abaanu nahay raggeen haday yihiin qurun soomaaha dumarka soomaaliyeed waa qurun waa hadalka xaqiiqada ah waay hadalka xaqiiqada ah waay beer jileec iyo maxaa la dhahaa iyo walaalayaalo aan iska dayno sagaal bilood xudumtaada iyo cunugaagu waa isku dheganayeen wiil soomaali hooyo soomaali baa dhashay wiil soomaali hooyo soomaaliya soo barbaarisay wiil soomaali wuxuu u yahay khasaare iyo faa'iido soomaali hooya akeentay marka meel kasta la tagnaye jaahil baanu nahay raggeena dulli waaye meel kasta la tagnaye bal xoogaa yar intaan iskula harno wax yar intaan iskula harno wallaahi billaah waa iga dhab ilaaha iiga sarreey nabad gurigeyga allah yuusun igu geeno wallahi gaariyaan saaranahay nabad gurigeyga la yiraahdo bal intaan wax yar iska baarbaarno bal aan soo raadino oo aan dhahno raggan intaan soomaaliyeed waa raggeeni soomaaliyeed intaan wujeeda waa raggeeni soomaaliyeed ani I'm tired of this shit wallahi billahi I am tired of this shit hodan daahir maay qabiil iswamen ma kuu diidani hodan qabiilkaaga hadduu yahay qabiilkamaba hadlayninba haddaan qabiil aaday no problem aniga laakiin midda aan ku leeyahay soomaali haddaad rabtid inay taagnaato sooma aha soomaali dumarkeeda hadday rag tuuraan soomaalinimo waa dhammaatay runtaana fiican runtaana fiican gaaladan kuu dhoola cadaynaysa oh my god I am so sorry oh you are so strong oh my god ma keligaaya samaysaha maxaa la dhahaa qofka single motherka ahoo waa kaasaa dhibkii xaggaasee la dhacdo kale ammaan ma aha waxaan ammaan ma aha ammaan ma aha dulli waaye raggeena dhan meel kasta aan la tira ammaan ma aha raggeega qayr mas-uul waaye ammaan ma aha ammaan ma aha ma aha ammaan ma aha ammaan waxaad u gafaysaana ma aha ninkaa ilmaha kaa dhalaay keliya waxaad u gafaysaa waa aabbaha waa awooga waa abkoogaagi waay waxaa u gafaysid annaka dhexdeenna aan iskula wareegsanna ma diidani annaka dhexdeenna aan iskula wareegsanna ma diidani laakiin bannaankii markay imaatay oo wixiiba boqol iyo boqol ay soo istaagteen raggeena dhan dulli waayo soomaa I have a big problem with that I have a huge problem with that a huge problem with that a huge problem of that runtaana fiican moogtaa a huge huge problem with that maya duraan abo hadalka hayga leexinin ma aha aniga ninkaygaa fiican adiga ninkaagaa xun ma aha ani hooyaan ah wiil soomaaliyan dhalay wiil soomaali waa ila dhashay soo xagarata ma aha way i dhaleen soo xagarata ma aha marka raggeenii boqolkiiba sagaashan iyo sagaal haddii la yiraahdo waa dulli one percentigii aanba rabaaba sagaashan iyo sagaal soomaxu maxaa one percentigii aan rabaa
waxaan rabaa 1%-gaas inaan xaflada aan dhigto era 99-kaanu ahaa 1%-gaas uu ekaada because I tanay waxwaa isbedelmi waayeen maxay aheetoon erinay waxwaa isbedeli waayeen burburina waxwaa isbedel bal 1%-gii aan soo qaadno xaflada aan u dhiganno habku wuu eg yahay nin soomaali oo fiican waa kaas at least kan kale suu uu arku yiraahda oo saas inaan u ekaada la rabaa. Because inta kale waa nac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 
samaysid waxbarashadaadu waa talaabo inay yeelataa, waa inaad practicality u samayn kartaa waay moogtay. Marka practicalkii maxaa waay, practicalkii waa this is very simple. Waxaa la yiri maxay aheetoon negativeka markaad ka hadashid oo negativeka aad sii wadid baa la yiri negative oo negativekii la sii soconay positive maka dhasho. Laakiin markaa wax negative aad aragtay positive aad ugu bedashid positive aa imaanaya. So therefore buuggii aan akhrisanayaa wuxuu yiri sometimes waxaa jirta adaysa kaa aheen negative inaad samaysid baa waxaa laga yaabaa inaadan haysan role model wax aad ku dayatid. Dad dagaal soo maray baa nahay, dad badanaa aabala aan ku dhaceen agoonnimo ku soo karay, dad badanaa waxaa laga yaabaa maxay aheetoon calafkii inuu dhammaaday, hooyo ay soo kirsay, raggaas yay ku dayanayaan. Ma u sameyna rag ay ku dayadaan. De sheekada Mareykan ahay ila imaana role model intaan baxoon meel xafiis aan geeyo taas aniga kama hadlayo. Role model waxaan ka hadlayaa masaajidka laftigiisaba ka shidan tahay, maamulka dadka masaajidka ayayba ka shidan tahay. Nin kastoo gar fiiqan halkaas intuu kuusoo fadhiisto wuxuu kuleeyahay qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam, walaadi naagtaadii aaw, hakee naagtaada ula dhaqanta, habkee aa maxay aheeta shareecata alislaam aa u hufisa, natus aan ka aragno saansaanteeda itus. Ilaahay baa diinta afar u baneeyey, afar waa laiska guursan karaa, naagii Mareykan markay imaadeen bay kanay noqdeen kanay noqdeen kanay noqdeen. Tii xabadii aa heesay aaba khaatiyan taagano timiiba shalaysan la'e. Waa dadka hoggaanka sheeganaya waay, waa dadka hoggaanka sheeganaya waay. Marka wax badanoo aamusna soo ma aha. Abaayo iyo abowe run maa rabtaan he, war aniga Peter iyo Paul ima dhalin. Ani Miss Jennifer la ima dhuho, Jennifer la ima dhuho, Christina la ima dhuho, Maurizio la ima dhuho, Asha la idaha, Mahameda idale. You need to understand this. Ma illa herke far waaweyn ma wax iskugu qoreyna, far waaweyn ma iskugu qoreyna wax. Markaan meelo bulsho Soomaali aan tago, marna waa xanaaqa, marna waa farxa. Caawa waxay isugu kay jirta farxad iyo xanaaq. Kabacdi heestan cawaala aan Soomaali heeseed ma dhageysto badanaa. Wallahi, because I believe marka wax aad dhageysanaysid muhiimad inaad kala soo bixi kartidaa fiican waqti. Baal baa jirta uu dhahaayo maxaa la dhahaa ruux hanka saboolka ah, waa hanka waaya, waa ambition uu poorka yahay. Ambishinka maxaa waa qofku waa han waa inuu qabaa. War maanta intaad taagantaa biri xaggaa rabaa inaas, qofku waa han inuu leeya moogta. Hankii haddaaba sabool ka tahay, hanka saboolka a ka noqonaysid maxay tahay, maba aragtidba inaad ku jirtid tartan adduunyo inaad kula jirto, nin indhihiisa bluug ay yihiin iyo mid cagaar ay yihiin iyo mid orange ay yihiin oo timo blondaha inaad la tartamaysa, laakiin yaa kuu muuqda faaraxa kuu muuqda, yaa kuu muuqda ciisa kuu muuqda, yaa kuu muuqda mukhtaara kuu muuqda. Kaasoo kale hanku sabool ka yahay. Dumarkeena hankiyan sabool ka noqona. Heblaaye ahaa, heblaaye madaahibay saas beedra ahaa, anna guriga waa in layga bedelaa. Haa heblaaye gabadheeda jaamacad hebel may aata, haa gabadheedana jaamacad hebel bay aadaysaa. Haa ahna gabadheeda makaas bay yeeshaa, anna gabadheeda kaas inay takhtarad inay noqoto. Haa adi wiilkaaga muxuu noqday, kan muu noqday, haa anna wiilkaaga. Because hankii oo dhan naga dhammaaday no? Fakhriya hankii oo dhan ka noqona. Ma han dhan ba moolihinba. Because qalbadiyaa baqaysa. Salaam calaykum aa la baqaysa, Soomaaliyaan ahay baa la baqaysa, dhaqankaagii aa la baqaysa, jiritaankaagii aa la baqaysa. Laakiin yaa u xoog weyn tahay, yaa u tabar weyn tahay, Xaawi iyo Xaliime iyo Faarax iyo Cidriis yaa aa u feer weyn tahay. Make maama af Ingiriiski a waxaan u malaynaa inay tahay waxbarashadii ugu dambeysay. Make ma seewaay. Marka walaalayaalo, intii caqliga saliimka ah oo Soomaalinimo jecel kulliiba waa liin baxeynaa, waa liin baxoonaa.
هل هبين والله بالله تلاقي دبا إجتها هل هبين عبياش صوماليات إن لو سمعي واي رق صوماليات إن لو سمعي واي هل هبين إن لو سمعي واي أتليست حيوان كأحمق أقير مسؤول كأسودو أو أركو رق مسؤولين هبك إيقو إجيهين نك رجع أسد وأجيها نك رجع أسد وحلو نك رجع أهدب إجي سو وياها بل أنتو سنو أنتو سنو بل إن يردي المهي رسوك عيان وابجلي ساتاس أنا كوا أركت دمر كأنا ورجع من ذي كوا ذقيليا إن دمر كي هذين كست عروس بي آذان وواكاسايو درع أنت إسكور دان المكب إسماريا إذا كان معويس صاحر توك على يوم هالإمام هذا very simple It's very simple. ولما أركتين أراس أركا ولا إمانة كوب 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 على سينا رجيف فرح واقع العرارة مثل مثل فيرين كان مجرته كان أمو حكويدية كان أمو دانو كو قبصدها كان أمو كو قيلة ما كان أمو كو سمية ما كان رجي حتى فرصة وما لها هلو الولي عمر تاقين بي تاقين هنا ماشي هبلي تاقين هنا الدوا هالكي آذان Where do they go? هالكي آذان إذا نقولي بي هالكي آذان Where do they go? مركا Very simple. وحي على بدن role model of English back براتين. المحل ده ها six packs بان وده فهمنا ما كتقانا ناقو وده six packs قبل جيم كأذو vegetables عنا. أنا كنا six packs عرمنا. Okay six packs مرة تهاي جيم نيني ناق هلا فرو. Right? أنا كنا نكيع هالوجو ينو يد كارابل. أديك لوجو ده قبلاو مركو جو هرايس. بلاو. أنا يعني كأي رومانتيك ما هي هي أديك أوبا حافظ بس أكو سوق قبض نحلي رقصوا سيو تمين جك سوسي رقصوا بلاو وهذا أذي النفط هذا السمين كرقف كلو بناء هذا كفرت أكو فيق مركو جوه الرئيس very simple it's very simple أنا مال دمبة أو أنت أنت جا أو لغو فان يو وحنا فان كأني أنا هن ولا لا يلا مسك أنت عارف فين أنا مركي هرا بني شجع ولا لا يلا أني إذن أني وحن دي ذو وين دي ذي أفكان قاله وحن ربان وحربا ما يأن كله أني سومالي ماشا أكسي سعطان وين دي ذي سومالي ماشا أكسي سعطان أني وين دي ذي نيقول مجري من نيقول جري وحا أودان ودقن رق وحا أودان وسولت سومالي نمو وحا اودان وحا ويهي انكيو ويلي تاغن ان ان دحنا باب بانو هاي سوماليه تاس وانيغو ديداي وانيغو ديدا تاس وانيغو ديدا تاس رال هذا اما you can speak all the english that you want and you can say you know oh my god our men are so freaking backwards and you know they don't understand anything and you know they are so and you know صاحب ما برادرك أو ماشان أو قوي مات let me see مركو كويرا the bitch get me that shit what the fuck is wrong with you how backwards are you eating with your hands مركي الويرا الله أنا بحجاني بقال حدون أنا حصادي والله عاو إيقات انتهاي إيقات انتهاي أبوحا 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 نين محي إيهاتون سدنجر لغو قدايا وحالا رابعين لغا إيقات إيقات قطر أبوريا له أقرب لي أنا حكولي الله من أنا من كعدان كه والله دمر كسي وتشويين متقاني ذات الله والله ما عرفت سا شاتي كصاحب كاس وبحط أبه ما عرفت صاحب يا من كي ما عرفت لا إله إلا الله دد قاونه وبورد حلوه كنا والله بين آلن عنا يا ما أنتوا حقيقة دقيسة الله قتر وأني كان الله واقاسة سواي صاحب أما مدة يقصي درنا يب يقصي درنا وحيتها عجيب رأني كسام على مركو قبعة أنا جاها والله بالله كان إيه مجد وكان إيه ميال حب العدانة هكينها الله كان تكانوا إيه كان موجود والله وكنوا دولار وعشان كنوا دولار وتضرب كنوا دولار أو حلو قلي سبحان الله أنك عدانك وخطر كان سام على جنب حال جرها طبعا كنوا نكاح شان كنوا فدية صدح بقوله درعة أجانب كولاتك تاس أجانب كولاتك Then come and tell me how fucked up my brothers are. Come and tell me that. Or come and tell me how they are so understanding and so full of themselves because they are so woke. Like aniga keega markuu ku yiraahdo aniga in hebel baan ahay waxa way ma aragto oh my god you're so qabiliste and you know it's like you're so divisive and so negative
oh my god, you're so negative and I can't believe it. Why maha? Like in Kanmerku, oh, you know, I'm from Mother Africa, how I had Tarisanos, a Taurus salad hat. A Taurus red magado salad hat. Like in Harfan Kanmerku, Halamhalule, oh no, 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 no. Marka, cut the bullshit. Very simple. Cut the bullshit. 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 Hadii la rabo wiilasha Soomaaliyeed inay madow noqdaan oo wadadaas loo ababinayo. Very close. Timihii already geesaha waa laga xirtay, waa la taagtaagtay. Diyaar, surwaalkii dabadii ayaa laga ritay. Yeah? Kostuumadii si ay u muuqato because dhuuqshadadii waxaa la yiri dhooros waaye. Right? So, hadii la rabo ilmahan inay madow noqdaan Soomaaha, wadadeedu waa kusii soconaa. Gabdhaheenna Soomaaha dhooqada si fiican iskugu sii weliba meelahan iska daay macal gacmihii hilmaamteen iyo jilbihii iyo lugihii waaba hilmaamteenbe indhihiina ma aragta ilaahay uu nihi sameeyaha bluug iyo cagaar ka dhigta because Soomaali ka carar baatahay African ka carar baatahay si fiican bahasha dheg u sii ma fahante cilidkaa madowna Soomaaha dhib miiranu kule bleach mari orod go because annaga qoomiyad baaba'day amarnahay baaba'day annakii oo noolaabana wada aasteena bleach qaatay orda soomaali istaantaada soomaali soo lumiya berrina maxaa ku xigta because already maxamed kiyaaba dhib aha mo mo waana maxamed sallallahu calayhi wasalam magiciisa maanta mo lagu leeyahay oo aniga aha mo marka african black america waxa u haysataan khataros maxay ahaatoon balaayos kii faarixiina dhuusoos uu noqdano soo dhuusoos waxaa rabtaan inaad ka dhigtaan maxay aheeto waakiin soo aan isku wadan isku afgaranno markaas aan isku afgaranno ragga wuu ogolaada inay nicaayaan wuu ogolaada inay ni bahdilaan at least kan gurguu kugula sugaayaa ummaddu way iska ilaalinayaa wuxuu leeyahay xoogaa in qatar iska dhigo dadkiisa ku maqli kallaaki publicly kugu leeyahay publicly uu kugu caynaya publicly uu weliba wuxuu raamta qanacsoona la xishoonay inaa usoo shaqaysid guriga haaf kirad aa la baxdid maxay aheetan haddaa nuqnuqda iyo wax aa badirsid soo maaha tan xalaaluu ba keenaa gabar soomaali oo kale xalaaluu kuu keenaa tan laakiin muxuu kuu keenaa stripper oo kuu keenaa saaxib laakiin taa caadi oo swaay reer magaalos reer magaalos waay reer magaalos caadi oo swaay sama sama soo ani midan ii sheegaya soomaaliya meeshaan ku soconno very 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 dangerous waay afsaali man igu sheega aad bay khatar u tahay walaalayaal meesha aan u soconno soomaaha siyo mzuri luqada soomaaliyeeda waa reer baadiyenima moogtahay luqado kale markaan igu sheego waa fahmi kartaa no waa si fiican oo fahmaysaan moogtahay very very dangerous wadada aan marayno the street that we are going very very dangerous we need to come back us to go to the right way us ma fahanteen at least intaas ma fahanteen talyaani aha la strada che questo non è buono ritorna adesso ritorno huh? because anaga af soomaaligii qashin waayno soomaaligii uf waayno why because hanki aan saboolka wada noqonay pure and simple because aw hanki soomaaliyeed hanki soomaaliyeed aw hanki soomaaliyeed aw intaan wixii ka badan soomaaha walaalayaal ciridkan madow soomaalida dawa astaanta soomaalida aan iska dhaqno bleach hal iska mariyo dhooqada ha noo sii socoto indhihii ha la sameeyo daamankan hala wada yaalyaalo then you will become adanos let me see adanos haday ku rabaan maya maya ka dhaso maaha saaxiib bayaal saanaan isku dhaano cayda meel kastaan la taagina isku joojin raggaaga daacaysid adaa caysan raggaaga daa bahdishidna adaa bahdilan wax ku ammaanaay iyo wax ku raba iyo wax kale wallaahi inaysan jirin go for it that's very simple aniga gafna igama aha gabdhaha ajaanibka guursada wallaahi ama wiilasha ajaanibka guursada like I'm sick and tired of it waa ku daalay labalabadan waa ku daalay because wax sense aan sameynaysaan wallaahi billahi talaa inaysan jirin
ثم والله وحسن أسمعين إنسان إني سنجري حتى أذيك أصومالي ماذا هذا أديد أذيك هذا جنسية هذا أديد حتى أما ليس إن بلوغلة إنه فائدك كان إيوه قطر عذاب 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 وحابة تهابة قطروش ماري قطروش عذاب أحابة ما لنكستو إلهي كارا أنك دقال وحن كجرنا أن لا أنها وريا حقوق ذي بنا آدم بقى بنا آدم بكو ما هست كان عدانك أذيك ما عرفت بنا آدم بكو ما هست وحقوا هست دمتك أنا هيا دانيار وكو هست دانيار الله قبر صومالي يا الله ويل صومالي وحقوا هست دانيار because adiga ada taariikhdaadi sa u tirtiraysid every day ada sa taariikhdaadi u tirtirays halkaanay gabdhii hadduu xeyo bilaabeen bahalihii hindiyada intii inay isoo saarteen hindiyane ka imaadeen oo kale halkaan abaayada jigjig u suusay sidii carab inay yihiin ay adiga dakhil kaaga adiga ka caruur oo sidee ay qof kale oo kaaga cararay dhaqankoodi meesha ma jirto ma fahantay ama sharaf ayuu hada lama wada meel kasta intii la tago oo la yiraado well aniga af Soomaali geega wallahi ma fiicna af ingiriiska aan ku wadaa hadertaan hay waa kasa wallahi sax maaha war annaka ruushkan ku dhalan talyaaniga aan ku soo korne Kenya soo joogna af Soomaali wax naga badiyana ma jirto Soomaali dhalal kaliis baan nahay meel kasta ay joogna annaka cadaanka indhaha faraha ka gelna warwa maanta wa tuf maaya iga raali haa wallahi laakiin kana ay kala go'an intaana ay kala go'an hinda qasaara ma wallahi billahi arfa baana uma leesaa ka war it's one of those things oo mucjisaa u dhimanays badween aan dabaalanayna waxaan rabnaa ummad inaa iska cilino ki kala Soomaaliga rabo lugaha inuu dhulka kula gooyo oo labada lugood ku qabto hadda magaaladeena takwiile sagaal business ayuu taagan la wada xiray laakiin maxaa loo cagweeyay hamta qaran kan kala Soomaaliga shalay ma darad 13 ilmooda maxkamada la soo saaray ilmihi adigay waxay kaaga baqayaan Soomaaliya taa aniga ahaa aniga African American aan ahay waa cunug Soomaali ah oo jeedid ee kawar waa cunug Soomaali ah oo jeedid oo ku dhahay aniga ahaa madow aan ahay ama gabadha arkaysa say isku cadeeyneysa ku leedahay aniga Yemeni aan ahay haddo markii la qabsadana Soomaaliya kugu soo noqotay oo shalay markaan ku dhahay maxaa ii dhaysota Yemeni ah waraan umada la ilaaha illallah war Soomaali sanadkan heesta cawaale khair allah ku siiyo ninka lagu leeyahay cawaale aadan khair allah ku siiyo fanaan jiraata wallahi heestaas dhageysta waa hadiyad Soomaaliyeed u yiri wuxuu yiri nin hanka saboolka ah ilaa hanka sabool naga dhigin wa ambition wa inay kugu jirto wa ina hormar ina arki kartid waay war maxaa qofka Soomaaliyeed ku tusay war maxaa gabadha Soomaaliyeed ku tusay war maxaa wiilka Soomaaliyeed ku tusay war Peter iyo Paul iyo Jennifer tartan kaaga baahan not Aashi iyo Cali no wadankaaga yaa la rabaa in la boobo naagahaaga yaa la rabaa in la boobo raggaaga yaa la rabaa jeel in lagu guro ma inta ma garan laadahay ma fahmi la adahay mase dollarka la sheegaya run ay tahay waa lagu iibsan karaa shakhsiyadaadi iib ma tahay dadnimadaadi iib ma tahay maxaa ku haray what is it maxaa no haray anta aninka waa su'aal calaamatu su'aal maxaa no haray buugii la soo daabacaba ama studygii la sameeyay waxa la rag Soomaaliyeed waa abusif dumarkay garaacan wax ma biishan qeyro mas'uul waa kan waa waraan nin Soomaaliya ay dhalay nin Soomaaliya wax soo barsaday tunkiisu ugu soo qaaday nin waligeey qof Soomaali nin Soomaali ah oo maxaa la aabi abdi waligiis waxaan ahayn ima dhayn war ragaan ni tumayo oo ni qadinayo oo ni baabiye meeqayeen bal xisaaban isugu dhaqaaqne xisaaban isku dhaqaaqno meeqay yihiin what's the percentage 20% mia 30% mia 60% mia 50% mia xisaabtaasna halkay ka keent gur dowladeeda rabtaa waxa tiri ninkii ayaga cararay waxa rabtaa ceer inay qaadato waxa leedahay ninkii ay dilay
sheekadii gaaladii aan la isku ogaa hadda annaga soomaalideen yaa isku dhex akhrinayna annaga soomaalida dhexdeenna waa beenti shalay gaalada loo yirba gaalada loo sheegayaa maanta annaga intaan isku soo noqona annaga isku sheegeen miyaan soo waalanay maanta yabkii iigu badnaa gabar soomaaliyeeda maxkamad ninkeedii ku keentay cunugeygii kufsaday waa hadda waxaan nii leeyahay anigoo dumarka soomaalida waa iga soo istaageen markaan wallahi waa iga soo istaageen dumarka soomaaliyeed waa qof ashhaadata xijaabkii wadata salaadii ka muuqan oo ninkii dhahayso cunugeygii u farxumeeyey hadday jiri lahayd hadday jiri lahayd waaba garab istaagi lahaa hadday jiri lahayd waaba garab istaagi lahaa waxaan dhihi lahaa dayuus ba waaya laakiin wax ka jira malaha last week hay kahalay naagtaa ninkaygii ay kufsaday ku leedahay marka war halkee u soconaa where are we going halkee u soconaa where are we going haddii raggan soomaaliyeed aad nacdeen soomaaha e walaalayaalo orod caadi niman kale iska raaca but stop waxaan waa ka darey waaye waa ka darey waaye waxaan raalli ahaada thank you for listening khayrka allah nagu soo aadiyo qofkii raba wallaahi billahi anay dhabay iga tahay fursadaan ahayn waqti aan ku fadhiisto oon ku abaabulaan ahayn laakiin ballana igu tahay habeen ragga inaan u sameeyo habeen ragga inaan u sameeyo ballana igu tahay ragga soomaaliyeedna dumarka soomaaliyeed dhibco badanay naga wataan nin soomaaliyeed intuu halkaas soo fadhiisto ceebtiyeena sheegaya ma jirto laakiin annaka sooma aha ceebuu leeyahay miduusan lahaynba waa kusoo kor saaray miduu lahaa iyo miduusan lahaynna katab aan kusoo wada siinay miduu leeyahay iyo miduusan lahaynna katab aan kusoo wada siinay hadhow halkaas lagu soo istaagaya ha aniga maxay aheeto dumarkiiaan u doodaya dumarkiiaan u yeela oyaagaaga futaxun dumarkaa u doodaysid oo alleeda dumar baan u doodaya ka madna cadaankaanoo jaamacadii iyo meel kasta kasoo baxay intii la ood kaco finjeerka la gashtaan qofnaana ka warhaynin adi wax ku ood kacaaya maba jiraba meesha walaalayaal wax mini sheega gabdhaha soomaaliyeed ha waad iga soo boodeen sanadkan waa iga soo boodeen waxaadin iga soo boodeen ilaahay hortiisa beentiiniyaa badatay marda dabadiiniyaa badatay nafsigiiniyaa batay hunqaacadiiniyaa badatay waa very simple very simple hadda wallahi heer waxaa maraya inaan la shahiido wallahi bilaa wax lagu shahiida istaeshaa shahiid caadiya in lagu shahiido sababtay tahay dhaqan islaan dhaqan soomaali midna liigu imaan kara maanta ma jirto midna liigu imaan karan ma jirto ilmihiyaana ku ababinaysaa ilmihiyaana ku ababinaysaa marka ithaqillaah mabani dhahay maanta wallahi bilaa ilahay ka baqal xataa nima dhahay ilaahay ka baqa mabani dhahay ilaahiina raadiyana dhihi lahaa ilaahiina raadiya oo ku noqda maryo waaweyn bilaasha u wadataan bilaash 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 haddaa leeyahay dad dumarkao dhan ha isku wada qabanayn oo kana waa kanaayo ee ragoo dhan maxaa iskugu wada qabanaysay ragoo dhan maxaa iskugu qabanaysay dumarkao dhan saas maadaana maxaa ragoo dhan iskugu wada qabanaysay marka videogana waa diliid gareynaya tufitaanna intaasa iga ahaato asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kolleyba shaydaan baa iga hadalsiiyey cafiya caafimaad laakiin insha allah waxaan rajeynayaa dad soomaali xaqa tusa ilaahay inuu naga dhigo insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu